سراكيل سرسري او كسودا دولد ايتوبيا يا لكور مي وسيركا غاشانديغا يا جمهورية الصومالي لان اسارقا كدعي مغالا ده هرقيسا يا دبا سعودي اسكاشي دينا عمليتاريغا او اي وضاقالين صومالي لان يو ايتوبيا وفتيغا نهر دعا او اه ابي احمد ايا او تشيت كود وها سيدي ايو قاد الهايين عيدان كصومالي لان يا كاليتوبيا تلابوين وذاتيرا كوران كدح مري سراكيشان سرسري اي كسعوتي دولد ايتوبيا يا وسيركا غاشانديغا يا صومالي لان ايا صدح قدب سلكا كوهيي وحنا اينو كسو كوبي ناور بحنتين بشي كوبات كو دي دي لباطن لباطن ايا افارا ايا حرير عصب او دبلوماسيا دي دي يميد اسكاشو بلاب مي سومالي لان ايو ايتوبيا كاسي او اي هرسيد او هايين ريس الوساري ابي احمد يا مدحوين بيحي وهشيس تاريخي يكو قرا صحيح دي مقالة عدي صببا طلابة داسي او حيساد حوغان كاليسي جيسكا ايا وحا حيقي لبادة تلي عيدان او ايقونا كلا صحيح داي هشيس اسكاشي او اي اسكو غربسان ايان عيدان مادا ملتاريغا اي ودن كايتوبيا يوكوه سومالي لان درسني مادا سوچرينكا ايه لبادة دالو دحايسا ايا لبادة دانوضي اي حاتن اسوي دار سدين ايانا كينا ان ايتوبيا ايا سومالي لان وادا غالان كواسي او اي اسكاكا كاشان ايان دينا عامان كا ايا نبت قليادا وحاسي ها تنسير رسمي او بلاب مي وچيقي لباد اي هشيسيا دا اديس ابابا ايا هرقيسي اي وادا غالين سراكيل سرسري او كسودا عيدا مادا ملتاريغا ايتوبيا ايانا مدوين كي ودن بيسي خصوغنا سومالي لان kuwaasi oo kormeeray goobta rasmiga ah ee saldhigga military laga siiyay dawladda Itoobiya ee biyaha badda si kulaalaya weftigan ayaa hordhac u ah wefti ballaaran oo uu hoggaaminayo ra'iisul wasaaraha Itoobiya sida ay la wareediyo hoos warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen waxana ay Soomaaliland iyo Itoobiya u madlan yihiin saxiixitaanka heshiiskii safgarad ee ay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo madaxweyne Biixi wada galeen kulanka maanta dhexmaray saraakiisha sarsare iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliland ayaa waxa uu salka ku hayay saddex qodob oo uu ka horeeyay sidii loo aan baqadi lahaa heshiiskii ay labada tali ciidan wada galeen ee magaalada Addis Ababa ka dhacay kaasi oo wajigiisa labaad magaalada Hargeysa ee caasimada Soomaaliland lagu sii aan baqadayo salkana ku haya sidii ay labada ciidan isu kaashan lahaayeen waxaana heshiiskan gundhig u ah cid kasta oo ka soo horjeeda nabadgelyada Soomaaliland inay Itoobiya cad ugu tahay sidoo kale Itoobiya xasiloonideeda cid kasta oo ka soo horjeedaana ay Soomaaliland cad ugu tahay oo ay meel uga soo wada jeestaan labada wadan cid kasta oo ka soo horjeeda horumarkooda iyo nabadgelyadooda qodobka labaad ee iskaashigani uu salka ku hayo Soomaaliland ay dan weyn ugu jirto kulanka maanta la u daaranaa ayaa ah sidii ay Soomaaliland u soo xiran lahayd xuduudaheeda oo 33 sanadood ee ugu dambeysay ay u xusul duubaysay Soomaaliland ayaa intii muddada ahaydba waxa ay ka heli jirtay dawladda Itoobiya tababaro iyo agab kale oo ay isku garab taagto ciidanka military balse haatan Addis Ababa iyo Hargeysa oo mideeyay danahooda ayaa meel uga soo wada jeesan doona danaha labada wadan ee Soomaaliland iyo Itoobiya iskaashiga military ee ay Soomaaliland iyo Itoobiya kala saxeexdeen ayaa ah markii ugu horeysay ee 33 sanadood kadib ay Soomaaliland la yeelato cilaaqaad intaa qotadiisu leeg tahay dawladaha Afrika ee ay deriska la tahay sidoo kalena ka helayso aqoonsi caalami ah oo ay u soo samraysay muddada intaas leeg qodobka ugu dambeeya ee kulanka saraakiisha iyo wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliland uu salka ku hayay ayaa ahaa sidii loogu diyaar garoobi lahaa xaflad ballaaran oo lagu shaacinayo saxeexa isafgaradka dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Hargeysa uuna ka soo qayb geli doono ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo ay si wada jir ah u kala saxeexanayaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi safkaradkii ay u gaareen laba bilood ka hor iskaashiga labada ciidan ee dawladda Itoobiya iyo Soomaaliland ayaa noqonaya mid xilli loo baahnaa yimid oo labada dawladoodba ay ku xaqiijin doonaan danahooda siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee ay ka leeyihiin geeska waxaana la filayaa inay qaadi doonaan tallaabooyin wada jir ah oo ay ku xaqiijinayaan danaha labada wadan